habacsanaanta iyo irregularitiska dowladnimadeena laftigeeda iyo legal systemkeena iyo justice systemkeena ku jirta haddii aynu isku waafaqsannahay inay u fududahay madaxweyne xasan ama madaxweyne maxamed wardi ama madaxweyne saadaali oo dalka jooga in uu procedureski sharciga ahaa hay-adihii la xisaabtami lahaa oo baarlamaanku ka mid ahaa ama garsoorku ka mid ahaa inuu marsan karo wuxuu isagu rabo oo individual authoritygu ay ka weyn tahay systemka waa caqabad aniga iyo adiga iyo iyaga iyo isaga iyo inagoo dhan ina haysata oo ah dowladnimadeenu in ay liidato because of inaan lagaba shaqaynba aniga I believe shaqo dowladnimo lagu dhiso oo state building rasmi ah inaanay dalka ka socon I believe so haddaad i weydiisid 2 bilood baan kaaga sheekayn karaa anoo aan ka xiiqin oo ka daalin sababaha laga yaabo inaan kugu qanco marka aynu kala saarno haddaad rabtid aniga sidee wax u dhacaan iyo procedures inaan maro waa haysan karaa cabaar waa ku dheeraan karaa haddiise aad rabtid specifically case-kani maxay noqon kartaa case-kani wuxuu noqon karaa dacwadii ma hayno hadda officially Maryam baa tiri waa ka codsan lahaa inay ii soo dirto DM-ka igu soo dirto avocado waxaan ku weydiiyey dadkan sida loo kala qiimeeyo laftigeeda inaan helno Soomaa category-ga lagu kala doorto dad waxaan haynaa hadda gabar waxaan hayaa aniga ninkii la tartamay iyo ayada la kala saaray oo reerka dacwo ay qabaan waa laga guuleystay la leeyahay marka inaan helno maxaa lagu qiimeeyay macnaha ma aqoontooda detailska haba aadin waxaan ku iri detailska haba aadin ba oo hadaynu assumptionska aynu mid u dul istaagno caawa dhan baynu ku daalaynaa ma ogtahay oo details marka aan waxba xalinayn baynu aadaynaa haday dhacday baan ku iri dad xaq u leh in ay tartamaan oo according to that treaty inay tartamaan laga duudsiyay oo dacwooday recordka ay ku dacwoodeen iyo saxnimadiisa iyo aqbala misna it will depend iyadoo case-ku sax yahay iyo waxay ku xiraan doontaa majliska marka u fariisto kuwan gabadh wiilkan aan ku hayo uu tartamay reerku waxay leeyihiin annaga xogaa idinka minoritisan oon xilal badan dawladda ka haynin way gabadhaas gabadh qualified oo aqoon badan leh khibrad badan leh way marka waxay ku dacwoonayeen ayaga beel ahaan annaga ahayd gabadhan in noo tanaasusho dadka dacwoonaya dad noocaas ku jira malaha tartan furan waxay leeyihiin annaga ahayd maadaama xildhibaano badan aan lahayn reerkiina ka dhalan way dhacday abqaadro ku daaroodka ka masuulaatri noo kala wiyan ka hadlaynay waraab aniga daarodan ka hadlay wiyan iyo daaro midna tartan kala dhicin xasan shabaab dhawr ka soo taxay waxaanu ma qariyo loo soo qarnayso oo qarnayso بلوك هل من سؤال والسؤال هل عبد القادر وكاذب هل سؤال اسمعي دولتي هذا هرت افوكاتو مدميستر افوكاتو دمي اون بس اون دمي يا افوكاتو ما هذا aniga ka hoosti xataa su'aal baan qabay liibana order ka dhameeyst ana leeyahay avocado wuxuu la soo booday ninkan war fiir avocado gabadhan waxay lagu haystaa ay leeyihiin annaga xildhibaano badan kuma leeyin wasiirna ma leeyin waxay ku haystaan tartanka inaan naga guuleysataba ma ahayn waxay rabaan ayagu inay leeyihiin gabadhan laga reebay ahayd oo annagu ahelno waa wax xaqiiqa oo leh inaan nala baasmariyaan marka dadka dacwoona hadii dad noocaas ku jiraan maxkamad ma tagi karaa qof leh tartanka in laga leexiyaan rabay oo anigu wada kale oo agreement aan marno beesho aynu soo kala reebto Abdulqaadir ma ESC bay u dacwootay mise waa domestic complaint ay samaysay oo okay yo marka waxa igu celinaysaa fiiri waxa la yiraahdo dawladnimadu siyaasad maaha siyaasadu waa component aad u yar oo lagu guide gareeyo principleska sharci ee dalka u yaala number 1 waa markaynu ka hadlayno waxa la yiraahdaa ideal dawlad markaynu ka hadlayno maahan wax madaxweyne la doortay wuxuu doono uu samayn karo lacagtu doono qaadan karo qofku doono eri karo qofku doono balkiyeen karo ku doono ku xad gudbi karo adi dastuur baa lagu doortay Soomaha dastuur hadii lagu doortay oo dal hebel uu dastuur leeyahay waxa khasab ah wax la yiraahdo constitutionalism oo lagu apply gareeyo dastuurku ilaa waa dead law constitutionalism maxaa tahay waa limitation of the constitutional authority oo qof awoodda dastuuriga ah ee qof ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama garsoore la siiyay in lagu xadido dastuurka mabaadi'da uu ku shaqeeyo limitation of powers okay isla xisaabtamid iyo mabaadi'dii kale oo sida hay'adaha dawladda u wada shaqeeyaan checks and balanceski waxa la yiraahdo iskor joogtayntoodii sida u wada shaqeyn lahaayeen hawl gudasho xil gudasho aan haday dhacdo bala deetana waxa
يا دولة نمدي مركان كشاكينينو هي أذهب oo aad rabtid inaad dhistid in rabitaanka adoo madaxweyne Cabdulle lagu yiraahdo rabitaankaaga aadan oran haye maantana waxaan magacaabay decree-ban waxaan ku magacaabay hay'ad hebla adoo aan establishment act u samayn adoo aan awoodda hay'adaasi cidda qabanaysa ay leedahay aan legalize garayn adoo aan steps-kii kala gadisnaa iyo hierarchy-gii shuruucda aan samayn maxay marka administrative law ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa qofkan loo magacaabayo executive waxa loo magacaabayo institutionka dawladnimo awoodda uu leeyahay go'aanka sida uu u qaadanayo fiiri Cabdullah bin Xirsi ninka la yiraahdo Ismaaciil iyo Cabdul Qaadir haddii aad rabtid midkood inaad xil u magacowdid iyagoo u tartamay waa inaad ka jawaabi kartaa why aad Ismaaciil ugu dhiibtay aadan ugu dhiibin waa sida caadiga ah ee ideal legal platforms ka markaynu ku shaqaynayno oo sharciga dalkeeni waxa ma ka jiraan kama jiraan qofka individualka ayo la doorto oo geed la yiraahdo jaamac la yiraahdo maxamed la yiraahdo oo awrale la yiraahdo yaa wuxuu yahay sharciga walidalik inta yare qoran oo iskaba dayacan yaan la ilaalin haddaynu marka ku doodayno doodeenu yeysan moogtahay waxa la rabaa in ay isu kan waafaqsan tahay waxaynu ka doodayno iyo waxaynu ka doodaynaa ideal legal driven activities haddaynu ka doodayno letaas halkan gambaran soo dhigano marka caawa dhan aynu ka sheekaysano maxaa sharci ah maxaa sharci darra haddaynu ka doodayno specific case oo EAC da la geeyay oo dad cabanayaana war aynu sugno uu iska soo bixi doonaa dadka dacwooday iyo dacwadoodu iyo inay xaq wayna helayaan haddii dacwadoodu ay valid tahay oo la proof garayn karo in inaga markii hore aan kala saaray waxaan idhi war inagu gudaheena markay tahay anigu waxaan aaminsanahay waan khaldanaan karaa maaha inaan go'aan ridayo waan khaldanaan karaa waxaan aaminsanahay dadkii halkaa la geeyey dad xukuumadeena dadka wada oo ay raalli ka yihiin baa la geeyay dad la doortay oo la yiri si cadaalada loo doortay may dhicin Cabdulqaadir waxaanu ka doodi lahayn su'aashaad i weydiisay the right people in every position miyay joogaan hadda dawladeena dadkii ugu fiicnaa dadka Soomaaliyeed miyaa madaxdeen u dooratay maya baan anigu aaminsanahay dad laga yaabo qof walba boosku joogo dad kaga haboonaan lahaa oo waliba raadinaya inay jiraan oo reer walba iyadoo 4.5 kila eegayo waa dhici karta misana saas ay tahay qofku markuu xilka hayo oo uu rabo inuu dad wax u qaybiyo oo dad system dawladnimo oo xoogan uusan jirin uu wax ugu qaybiyo isagii culays iyo cadaadis baa fooli kara waxa laga yaabaa qof aan ba'an aqoon oo booska ku haboonayn culays uu keenayo culays qabiil ama culays kale oo dhaqaale ama culays kale oo abaal sheegasho darteed in uu ugu khasbanaado ninkii madaxweynaha ama ninkii ra'iisul wasaaraha inuu qofka ugu magacaabo iyada laftigeeda in cadaalad la isaga sameeyo la rabaa marka maxaa khariban inaga waxa inaga khariban oo doodahan oo dhan keenaya war dawlad dhis kama shaqayno aniga mouth fully haddeer ha loo geeyo cid walba madaxda ha loo geeyo mouth fully baan u leeyahay af buuxa dawlad dhis xukuumadaheenu kama shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan siyaasad iyo waxay isku jiq isaga dhigayaan iyo waxay kala cayrsanayaan iyo wax ay madaxa cag iska gelinayaan oo waliba sometimes limitless ah oo akhlaaqiyaadkii dawladnimo ama akhlaaqiyaadkii dhaqan Soomaalinimo inta laga tago mararka qaarkood level kale inaan garan karin la isla aado waxa marka haddaynu dabacno inaynu framework-gaas aynu ka sheekayno de ceebba inagu noqonaysa inaynu sharci adeegsano oo dhahno maxaa sharci aniga soo ila muuqanaysa marka barnaamijka aan iska sugno baan anigu ku talin lahaa abukaate waa maadsan tahay meel fiican aad dhigtay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo durbo waxaan aragnaa dadaal dowladda federaalka ay qaadayso gudoomiyihii baarlamaanka ayaa arrintan inuu xalliyo u baxay oo dalka uga tegey waxaan kaloo hadda maqlaynaa in maaragtay wasiiro Kenyaana ay ka codsadeen in maaragtay arrintan ay kala shaqeeyaan kiiskan in maaragtay hoos loo dhigo marka su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay waan naqaanaa meesha waa Afrika Absalan waxay Absalan de walaal waxay rukaadi de maarta soo boodine gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu u baxay arrintan u baxay wasiiro Kenyaana ba hadda maaragtay waxay ka codsanayaan dowladda federaalka in maaragtay kiiskan hoos loo dhigo su'aasheeda marka waxa weeyaan abukaata meesha waa Afrika waa naqaan haddii ay dhacdo in dadkii kiiska geeyay lagu qanciyo inay kiiskan dib uga laabtaan si walba ha noqoto ama laaluush ha noqoto ama si kale ha loo qanciyo maxkamaddu
kiisku ma soo xiraysaa haddii ay dhahaan maaragt kiiskii waa ka noqonay. su-aasheeda labaad waxay tahay qof bahdaata wuxuu ka dhawaajiyey maxkamadan go-aan kama gaari karto wax baarlamaanka labada aqal ay soo ansixiyeen. marka awood muu leedahay maxkamadan inay maaragt haddii wax qaldan ay aragto inay tiraado waxaan waa qalad, xubnahaana kama mid noqon karaan baarlamaanka? labadaas su-aal haddaa ay fahanti. waa mahadsan tahay. midda hore waa su-aal siyaasadeed oo haddii dee dalalku markii ay dan kale leeyihiin ama markii ay noqoto, waana ku celinayaa xeerarka kala duwan iyo awoodaha treatiska caalamiga ama regionalka oo heshiis goboleedyada sida igad iyo wama ilaa dalik sidan iyo soft laws baa la yidhahdaa badanaa waxay ku dhisan yihiin normiska oo dowladuhu ay macnaha curfi iska la isu dhibriyo oo diblomaasiyad iyo la waxwaxeeyo. haddii marka qaab noocaas oo siyaasadeed inta la maro xiriirka dalkeenu uu la leeyahay dalalka sida ka tirsan dartood la damco kayska in siyaasiyan hoos loogu dhigo oo ay ka suurtageli karto madaxda iyo dadka ugu sarsareeya EACdu in ay downsize gareeyaan. that's waa another case oo waxa weeye waa wax siyaasad xaggeed maray. laakiin case haddii uu maxkamad tago, sideedaba kaysaska maxkamadaha iyo garsoorka aadaa iskama aadaan ilaa marka la gudbinayo, ilaa marka qofku dacwoonayo, ilaa aqbalaada laga aqbalayo, ilaa cidda loo saarayo, ilaa cadaymaha la weydiinayo, ilaa uu ka dhammaanayo kaysku. waxaasoo dhan sifaale sharci oo cadcad oo la yaqaano bay maraan. ikhtisaas wax la yidhaahdaa jira. haddii maxkamadaasi ikhtisaas ay u leedahay oo cidda dacwoonaysaa dacwadooda qoran oo officialkaayoo lawyerkooda ay wataan ay ku qanciso kayskan ikhtisaas baad u leedihiin, ikhtisaaskaad u leedihiin dartiis kayskaygu dastuuri buu ahaa, maxkamadda dastuurigaa la geeyey. kays ciqaabu ahaa, maxkamadda gobolku kasoo bilowday, maxkamadda racfaanka la damcay in laga bilaabo. kan maxkamadda racfaanka markaad u geysid war kayskan case initial ah wey, anigu xukun oo appeal laga soo qaatay oo maxkamaddii darajada koowaad ka yimid ama maxkamaddii gobolka ka yimid maahane noqo buu ku leeyahay. garsooraha iyo kaaliyaha iyo qofka qareenka, that's why legal system looba haystaaba ikhtisaas bay taa damana aadaysaa. haddii cidda dacwoonaysaa technically ay proof garayso in ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadan uu wuxuu yahay, maxkamaddu way qaban. markaa kadib maxkamadda gudaheeda justice administration wax la yidhaahdaa jira. garsooraha loo saarayo, muddada la muddaynayo, inaan la daahin karin oo mabaadi'dii asalka ahayd cadaaladdu ay ku dhisnaydoo Bangalore principleska la oran jiray iyo halkaa loo aado. maxaa la daahin karaa? cadaalad lama daahin karo. dhexdhexaad waa inuu noqdaa garsoorahani. tusaale ahaan haddii la damco garsoorayaal in loo diro oo la proof gareeyo ay caddaato garsoore inuu cid dan gaaro oo conflict of interest la leeyahay ama this and that weeye ama bahwadaag ganacsi buu la ahaa ama this laabanaya kiiskay dacwadeydii waan xirayaa ma okay waa la xiri karaa soo maan qaab noocaas oo kale. haddii kaysku kays ciqaaba uu ahaa oo dadka dhibanaha ka noqday dowladdu ay ka mid tahay oo shacab weynuhu uu ka mid yahay oo cidda difaacaysa xeer ilaalinta ay ahayd, kayskaas inaad la noqotid steps buu maraa, wadooyin kala duwan buu leeyahay, way adag tahay. tusaale haddaan kiiskan usoo qaadan hadda kiiskan hadda taagan haddaan usoo qaadano tusaalo kanta ciqaab maahane. kayskan waa case oo marka rights driven ah. marka ciddii dacwootay hadday banido oo iska dayso oo lagu qanciyo la yidhaahdo iska daaya de adigu haddaa inta lacag isiisid lacagtaada iska isaga daysid yaa kugu khasbi kara lacagtaadii Ismaaciil u doono, cidna kuguma khasbi karto. marka hore wax ciqaaba oo ummad dhan oo fitna ka dhacday oo ay tahay ilaa consequences ciqaabeed oo punitive actions laga dhalinayo ma u ahayn. waa case xaq anigu dastuuriyan waxaan u lahaa inaan tartamo xaqayga dastuuriga haba la ii dhaafiyey. tusaale ahaan baan ku dooday procedureski la marayay baa irregularities ka dhaceen, waa hala duro bahalkii. yacni xataa hadhowdii xukunka ay maxkamaddu gaarayso laftigeedu yaa huba inuu disqualification noqonayo. waxaa laga yaabaa inuu noqdo in la yidhahdo regularitieskii ha lasoo waafajiyo ama ha lasoo saxo halka iyo halka ha lasoo proof gareeyo. oo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay official documents ay keenaan oo la xiriira this and that inay noo soo cadeeyaan. abukaataad fahmo waa maasan tahay. sababteeda kale waxay ahayd marka qof baadaayad halkan wuxuu ka yiri maadaama labada aqal ee baarlamaanka ay arrintan ay soo mareen oo soo doorteen xaq uma lahan maxkamadaas inay diidmo ay soo diido. marka maxkamadda awood mu leedahay inay kiiskan ay qaado. yaa muslimiin liibanow
war jurisdictioniska inagu maxaynu ka hadlaynaa waxaynu ka hadlaynaa EAC ya Soomaaliya ka hadli mayno markii hore aan ka cudur daartay haddaynu our domestic legal infrastructure ka hadlayno iyo wadada loo maro iyo yaa awooda u leh iyo yaa loo dacwoon karaa yaan loo dacwoon karin waa baab ma ogtahay laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa treaty-ga aynu ratify garaynay oo qaybta ka nahay procedureska EACJ da maxkamadooda iyo garsoorkooda loo maro maaha keeni inagu ma ogtahay qofka cidda marka dacwoota oo EAC da kamid oo xaq u leh oo procedure-kii saxna markaan ku leeyahay procedure-kii saxna ereyga kaliya markaan jargonka kaliya isticmaalo waxaa laga yaabaa wax documenti 100 page ah laga qori kara inay yihiin yaa xaq u leh muxuu qofku xaq u leeyahay muxuusan xaq u lahayn muxuu proof garayn see loo qorayaa cidee loo dhiibayaa maxaa ka maqan arkaantii ku waajib 2 milyan oo wax baa la aadaya dee detailska uma baahna inaan aadno marka laba isku karis ma hade markii horaana de san liibano idin sheegay ka afaftayo haddaynu this specific case oo xildhibaanada ku saabsan iyo cidda dacwootay iyo official recordski in la hayo iyo case-kii masmuuc marbaad case soo qoranaysaa masbuuc maba ahaba case dastuuriya soo qoranaysaa isagoo xaq dastuuriya laga laalay baadan qodobadii loo baahnaa aadan kusoo qoranin garsooruhu marka wallahi ninkii Ismaaciil ahaa xuquuqdiisii dastuuriga ahayd baa la laalay oo anaa u saxsaxay oran maysid faylku ku keensaday ma qualify garoobay in uu ku dacwoodo xaq dastuuriya in laga laalay in kale that's why loo haysta legal system is Ismaaciilo laakiin qof specific hadduu qofkan la tartamay uu ka keenay dacwadan macnaha ma entire ay saameynaysaa maxkamaddu waxaa laga yaabaa qofka dacwooday inuu tusaale ahaan qof hebel ka dacwooday macnaha uu la tartamay laga reebo mase waxa entire ay noqonaysaa kulli in maxkamaddu ay wada noqoto Cabdulqaadir adoo saciygii iga xaday Maxamed Wardina uu saciga xaday haddaan adiga kugu qabsado oo aan ku iraado sacayga isi Maxamed Wardi orad ka soo qaaday miyaa idhahaysaa mise saciga igala doodaysaa saciga lagala doodaya dacwada la oogo baa garsoore galaa hebel uu kaalay soo dacwoodo hebel qabso cidina ma tiraahdo moogta marka dacwada qofkaan halkan soo dhigto yaa waxaa la qiimeyn eligibility-ga ama qualification-ka in dacwadan dacwo qualified ah in la galo masmuuc baa la yiraahdaa ay tahay dacwada marka la galo cadaymaheedii iyo habkii loo marayay oo dhan ilaa bilow ilaa dhamaad min bilow ilaa dhamaad yaa la maraa laakiin atrocities iyo xadgudubyo kale iyo victimization meelo kale ka dhacay oo cid loo geystay case-kan baa la galayaa cid walba case-keedii buu xalinayaa boom magic stick ma aha saa ma u shaqayso marka isbaalkii waxaana wax maaragtay midada kale waxbaan isweydiinaya hadaayto war maxaa loo mucaaradaa madaxda oo dalka ka talisa waxaa loo mucaaradaa soo maaha wax dan guud aynu ka lahayn oo aynu inagu lahayn inay naga kharibeen haddaynu la jeclaan lahayn inay fashilmaan oo hoogaan oo ba'aan oo inkaari ku dhacdo dee inaga laftigeenna waxay naga siihiin haddii caawa xasan sheekh maxamuud uu ceeboobo oo maamulada ragga jooga ay ceeboobaan oo ay wax ceeboo fawaaxishi ku dhacdo dee macaanaynu ka dhamaynaa iyo bahalkii hilib miyaynu ka cunin maya inaga sixitaanadeenu